السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتا شرفت يوانا قبضان عافي مدغباني دين رجيني وحادي نغصو اللعبان يسوالها وباهن إن لوغتش وابردال يرتا يرق حاصل ياشا داتك عيتا بدان سواشا ينسو ويدين ياسواشا كصابسا سيدابانو كوريا وقوين يا حبي كايقا ترنكا مقالو أين هراو قتباحنا يا اجراء قريب كاميدا sida loo koriyo ama loo weynayo xubinka taranka ee ninka qaab dabiici ah waxayna ku waynu isku nimaadnaa waa wax dabiici ah oo aan qofka wax yeelayn caafimaadkiisa dhaw iyo midda fog intaba waxaynu inta badan aad looga baaran degay oo dhakhaatiirta aragtida caafimaadku ay taageerayso oo la isku waafaqsan yahay dadka qaar ka mid ah waxay inta badan ay naga duceeyaan ama ay doonaan inay naga soo ridaan waxyaabo aan dabiici ahayn oo si degdeg ah oo lama filaan ah u weynaynaya xubinkooda taranka. Haddaba arrintaas in badan baynu u sheegnay reasoniska aynu uga gaabsanno ama aynaanu soo bandhigin wax qofka waxyeelaya oo dhibaataynaya aragtida caafimaadku in lagula taliyo xataa hadday faa'iido leedahay, laakiin hadhowtu ay ka daba imanayso qofka mid habboon oo bannaan maaha. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano waxa markasta aynu isku isxasuusinaynaa qaabka dabeeciga raggii maray ee aynu la talinay guul bay taagan yihiin, cuqdadii xubinkii yaraa ay lahaayeenna way ka guulaysteen. Laakiin shardigan ayaa ku xidhan markaad doonayso xubinkaaga inaad weynayso arrimahani inaanay jirin saddexdan qodob. Qodobka koowaad, jirkaaga inay biyo fiican ay ku jiraan oo jirkaagu uu kaydsan ku jiro oo macdantaadii aad kaydsatay oo jirkaaga biyo ay ku jiraan. Qodobka labaad, inaanad xaasle ahayn. Haddaad xaasle tahayna, kulankaagu inaanu ahayn mid joogta. Xilli kasta haddaad xaaskaaga u tagayso, koritaanka xubinka taranka laguma guulaysto, arrintaa qalbiga u sheeg. Qodobka kale waxa weeyaan, inaanad xanuuno qabin xanuunada ka qayb qaata inay macdantu ay soo daadato, sida maskaxda xanuunada waalida iyo neerfisada dareenka oo luma iyo dhabarka oo qofka jugi kaga dhacday iyo dhibaato noocaasa biyahaagu hadday iska soo daadanayaan, taasina laguma guulaysto in xubinka taranka ee ninka la weyneeyo. Haddaynu saddexda carqaladood ka gudubno, arrintan ayaa kugu filan aad ku weyneyn kartaa xubinkaaga taranka adiga oo soo qaata faasliin, isla markaana in yar ka soo qaata oo ku dara saliidaha dabeeciga sida saliidda leh coconut oil ee bulshahaan aynu u naqaano qumbaha, ama saliidda saytuunka iyo olivia oyasha ayaa isku qasaysa. Waxaa aad u muhiima in xubinkaaga taranka marka arrintan aad samaynayso biyo diiran aad ku maydho, biyahaasi inay qandacyiin ama biyo aad diirimaadkoodu aad u yar yahay oo aan wax ku yeelaynin oo xataa diirimaadka aan laga dareemayn. Biyaha caadigaana waad isticmaali kartaa wax dhibaata iyaguna ma laha, laakiin xilliga la diirinayo ee markaas marka goobtaas biyo diiran lagu mariyo ayaa aad muhiim u tahay. Waxaad kale aad ka fogaanaysaa xilliga xubinkaaga taranka aad ku masaajayso kuwan inay biyuhu ay kaa yimaadaan. Haddii ay biyuhu kaa yimaadaan, waxaad samaynaysaa lagu guulaysan maayo, khasaare weyna waa isku geysatay ee degdeg u jooji. Biyaha diiran baad marinaysaa saliidda iyo waxaad isku daraysaa fasliinta. Kadib waxaad ku masaajaysaa xubinkaaga qaab aad tartiibinayso oo aad ku deganayso. Intaas ayaad muddo ku wadaysaa. Isbeddelkana adiga ayaa arkaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.